maxaa diiday in loo noqdo dhanka sareynta sharciga miyayna dowladdu lahayn awood ku fulin sharciga caruurta hooyaa kala celin amniga ugu badan hooyaa leh nabadeentana hooyada way ka shaqaynaysaa waxay la tahay duqaytidu inay doorka ugu badan ku yeelan karaan dhanka kontroolka iyo xallinta dhalinyartuna ay ku yeelan karaan dhanka ka hortagga maadaama la isku dhex jiro oo wixii la garanayo social media lagu dhex jiro waa dadka isku dilayaana waa qamaray qabadiga qabadiga madow ee la keenaya weeye نبينا عليه الصلاة والسلام وحول دعوها فإنها منتنة مونا أرنين حتى وحاوين ويحنتهاي وربهاشن وحاوين ويفول حنتهاي مونا أرنين ومنتنة أي الوي أري سابوري السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا لهانتم بدأوا ياشا دغيمة هي قدرين تمضان ميل والبوا دافا عالم كاتشوكتان هلكن وتلفزيون كعالمية ديغان كصومالي داوضي يا الكسور دوادا barnaamijkeena talwadaag oo todobaad walba aynu hadaan oo kale isugu nimaadno aynu qabanno barnaamijkeena talwadaag ayaa todobaadkan aan rabnaa bal inaan ku falanqeyno si guud dood ku saabsan isku dhacyada bulshada deegaankeena oo soo noqnoqonayay ama intii dambe goobo kala duwan ka dhacayay iyo qaabka aan u wajahno xalintooda saala jigeed baynu u eegaynaa bal barnaamijkeena doorka nin walba doorkiisa iyo cid walbaba doorkeeda inta ay leegtaa iyo sida ay u fahmi lahayd bismillaah raxmaan raxiim أنا وحال لي رادا أبشر محمد إمك وحان كسعدة أورك هو يوينكا هير قرن أورك هو يوينكا دب ها ويوصل ولا أيان هاي وحسي ولا شيء شيك طيب وحاجرو كقيب كل كنتو مركا أيا أد وير سبب توعة دقن والبو مرك اللي فيريو guri walba odayga soo toosayo islaam buu ka soo aqtoosaa hooyaa joogto caruurta hooyaa kala celin amniga ugu badan hooyaa leh nabadeentana hooyada way ka shaqaynaysaa tusaale ahaan haddaan qaato annaga markii waagii 2011kii itoobiya aad u circiiraysay oo joogtay maaragtay qolada la yiraahdo qeyro ayaan annaga meesha galnay عندنا ما أبابولن، إس كنا سو بابولن، ديجان كنا لواقف بانهن، لبا لواقف، هل كيبان تجني، جامعة ده توبية، تبى تبضم بكدعى، والله سلايي، هل كي أنصام مرني وقت جا، إلا ما أنت واحد بوك مدعين، جذاشين واحد بدوك مدعين، سبب توه هو يانهاي، وان تجني، جلبان رول كدجني، وان برني، سكستان وحوشيجني، وعيقلن فرب بضم باسمين. دولتنا قاربان ولا شرني ونبكى جرو حالك جرو وهو ذا شيقنا ماركا رنتي كاقيب قالك دومركا ايام ميشا كمقان دومركا دي لك لقا قيب قاليو سو ولالك شيقي يي خلافاتك اللي بتجربو خلافاتك سو خلافك سو قونا دعين كهر ايه كدن بو كولكو دعو ودقال دعو دومركا ابابو الكين اد بقوين يهي buskud baan dubnaa alaabaan geenaa hubkaan geynaynaa dhibaato badan markay meesha ka soo dhacdo meedadka hadda waa la qaadi laakiin xallinta khilaafaadka asagoona dhicin ka hor maxaan ku xallinaa dumarku way xallin karaan way maqlaayeen ragga way dhumanayeen way tashanayeen si gaar ahaan dumarka lagama qayb gelinayo fagaaraha nabadgelyada ama dhibaatada ka dhacday oday dhaqameedku tagi ugaasiyada way tagayeen laakiin dumarka ma tagayeen ka qaybgalka dumarka ayaa meesha ka maqan way abba masaf way way ninka dhalinyaradana sii xaaladda aniga sareynta sharciga wax ka weyn oo lagu shaqeyn karo oo waxan kontaroli kara khilaafaadka inuu jirin waayo sababtoo ah markaad u fiirsato meelaha ay sharcigu ka jiraan iyaga salaada soo qaadano jaamacadda jijiyada soo qaadano dhalinyar baa joogta way kala qoomida duwan yihiin way kala diima duwan yihiin dhalinyartu waa dadka ugu badan ee sfeera haddana jaamacadda jijiya markaad soo qaadato salaan iyo jaamacadaha khilaaf kama dhaco laysma gacan qaado waayo sababtoo ah sharcigaa shaqaynaya ardaygaas ardaygaa feeday waa la baadhi markaaba ardayga ardayga feeday ciqaabtiisa ugu sarreysaa la matinaya oo ah inuu jaamacadda laga eriyo ama markaa diiniyirka wadamasa la siiyo marka deegaan ahaan inuu sharcigu shaqeeyo weyaan dadkii xoolaha ee magaranaysa ay foofsan jiray ee isdhexdaaqi jiray ee magaranaysa ay baadiyaha waxoodi waa la bedelay waxaa la geeyey structure baa la geeyey structure heer gobole heer degmale oo heer qabole oo maab buu ku jiraa lagu yiri yaa la geeyey wax ku qaadanaysaano qamandi baad ku hirsaano harur baad ku hirsaano magacaabis baad ku hirsaano lagu yiri waa la geeyey markii kaa la geeyey
فرين الله فروا حسين جرلا فرمه شرعيين إلا جي أو ماشي كير قالوا يافي عنه شرعي وماشي كير قالوا وحن سوارك مركز القيمة يدور كاي دنيرتو كل هذا هاي حلنت خلاف هذا إنه دور آدمي هاي دور كأول من مركز لقرتنا واحد مقام بس وبحي ودنيرتو هذه مركز وحن هدي عنو كلا قاضي إني جرتو كهرتك يا كنترول يا حلن هدي عنو كلا قاضي حيلة هاي دقيتو إني دور كأوبن كيان كران دنك كنترول يا حلنت dhalinyartuna ay ku yeelan karaan dalka ka hortaga maadaama ay isku dhex jiro oo wixii la garanayo social media lagu dhex jiro oo xitaa ay arintu uga sheegay oo kala wixii laba shakhsi ah in qabiil loo beddelo dhalinyarta ka shaqeysa kubadii bay qabiil lagu salaanayaa wixii dhamaa qabiil lagu salaanayaa dhalinyarta ka shaqeysa marka dhalinyartu hadii ay control hab control u shaqeyso ay waxan controlayaan maadaama gudaha ku jiraan door weyn bay ku leeyihiin taas waxay u baahan tahay in isku xidhka booliska iyo bulshada isku xidhka hay'adaha amniga iyo dhalinyarada oo meesha jira ay u baahan tahay waxay u baahan tahay in saldhigyada booliska ee degmooyinka iyo qabaleyaasha iyo heerdeenba ka jira inay leeyihiin laamo dhalinyaro laamo ee magaraysa ay nabadgelyo ka shaqeeyo oo dhalinyaro ay jirto oo marka dhalinyaro doorkeedu oo halka ka soo baxayso oo shaqeeyaan ee aad iyo aad mahadsan nimankan jaamacadaha ka yimid hortoodan jaamacad soo marnay waxay iyagu sheegayaan waxay reer galbeed ku qoraan oo af-ingiriisiga laga turjumay way waan gobolkeena ka dhaqan gali kareen horta taa ogaada horta dhibaatada meeshay taalla baan sheegayna bal fiiri qabyaaladdu diinta qabyaalad baa ka sarreysay wadaadada aad sheekha aan ka dambeyno markaan leeyahay man qatala muuminan mutacamidan fajazaahu jahannaba way sheegaan hadhowna anu ma aqaano hadhowna dimbi waa lagu dhaafi karaa oo rag waa iska celin kartaa in ay ka dambeyso dhibaatadu anigu waxa kaloon aragnay waayo aragnimada inaan ka sheekaysano aad u fiicnaan leh oromadan isma disho markii horena waan iri dabuubka isma dilaan xabashida dhexda isma disho kililka soomaalida waa wax la yaab leh haddee ninkii wax dilay haddaan waxba laga qabanin oo dadaal inta la mariyo oo qori lagu soo faruuriyo kii wax laga dilay oo la leeyahay ama magta qaado wareeha naga joog dilku muu joogsanaya ma joogsanayo wadaadadu markii dagaalku dhaco inay midoobaan baa la rabay waan aragnay kuwii midoobay markii masaajida lagu kala cararay oo shacabkii oo hubka qaatay oo islaayay wadaadadii masaajidkii bay kusoo yaaceen microfon bay qaatay labadiinni waa aalu naar baa tihiin iyagoo wada socda hu istaagay dagaalkaas maxaa laga waayay qabiil maxaad u noqonaysaa marka reer ebeel iska celi baa lagu soo tababaray oo kusoo barbaarmay gebigood wiilkii yara oo shanjirka marka cadowgiisii u yaqaana reerkii ay jaar la yihiin baa uu sheegaya reer hebel waa adoo way xalku muxuu noqonayaa horta xalku wadaadadu qudhoodii inay ka xoroobaan qabyaalad horta odayaashu da baanu nahay horta nagu cibaada rabnaad kuwa wax urinaya ma nihin hadday jiraanna waa dhif anugu inay jiraan anugu ma qabo waa hadalkaad adigu soo dhigtay inay odayaashu wada qabaan ma qabo maxaa yeelay maxaan samaynayna adduun weyn oo hadda maaragta un dabaalan doono ma sugayne cibaada yarun baan rabnay inay dadka sulaax iskugu keena anagu doonayna mas-uul waan soo noqonay wax waan soo xukunay inaan cibaadaysanun baan rabnaa adyar wax kale ma rabno orta dadka saa u sheekeynayay way qaldan yihiin hadalkooda ha qaadanin taa halka anuu odhanaya marka iyaga oo isdilay oo gaaladu soo dhoweynayso maraykanka dejisay dadkan oo dhan soo kuwa gaala ma kuwa soo dhoweey soomaalina way kasoo carareen gaaladuna way dejisay soomaaliya inay dib isku fiiriso oo wax isweydiisaa la rabaa soo cod garatay ma tan kale sharciinta sharciga sharkaaga kufyada haddaad igu qabsato anaa leh haddee seed ku yeelatay baa meesha imaanaysa sharcigaasaan ku yeeshay ninku soo dhiganaya sharcigaasa lagu kala baxaya ninkii sharciga diidana waa in la iqaabaa waa midda kale wadaadaduna waa inay noqdaan idee kuwa diinta u taagan kuwa qabiil u taagan maahe odayaashuna sidoo kale nimankan dhalinyaradana wayna ku beesgareeyaan ya current issue-ga kililkeeni ka jirtaa researchiga ku sameeyaan maaha cilmiga maraykanku soo qoray akhristeen waan ka baxaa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 a
مجتمعنا هاي سنة درسنا مرة دي بلشدي دبا كجرا وسخد عيا جرا للي هنا إد عيد بحي سبجرتو وقوم يديني وهالقبيل وقرن كيني وحي سليا نوال بيد بولي وحي نقوني سامركا
cid kasto oo dadkan wax u baratay iyaga ninkan sociology u bartay annasoo kale laakiin waxaan baranay dhaqanka dadka iyaga waxaan akadeemiga kale kala nimiday waxa dadka iyagu aaminsan inay kala dugan yihiin baan aaminsanahay inaanan dadkayga akadeemiga wada dhigi karin baan aaminsanahay laakiin halkay taagan yihiin inaan u cilmiyeyn karo meeshay taagan yihiin waxay hayaan intaan geliyo inaan bedeli karo tusaale yar koon baan soo qaaday horta public administration maan leenahay bal qabdismeedkeena dowladda eega ma jiro xafiis maamulka dadweynaha la yidhaaha ma jiro maxaa loo samayn lahay guddoomiyaha degmadaa tegi sectors adeeg buu maamulaa xafiiska caafimaadka xafiiska kan xafiiska kan heer deegaan baad imaan sectors baa la maamulaa heer gobol baad waa sectors waa xafiisya adeeg bixiya dadkan unbaa adeega la siinaya laakiin xafiis dadkii isku habeeya oo dadkeenna reer guuraaga u badan dhisa noloshooda oo dadkii abaabula oo dadkii wacyi geliya oo dadkii adeegadan uga faa'iida kuma jiro qaab dhismeedkeen inta 30-kaasna dowladdeenu dhisay baan codsanayna in lagu daro waranaga dhaqankeenu nidaamkan mawaaqirkan Itoobiya ma qabanayaan ku darsanno qayb maamusha halkaa waxaan uga dalnay maamulka dadweynuhu waxay toos markaa ugu soo dhacday ugu banaanaataa ka baqabiil odaygii bay galaysaa markaa inuu qabiilkii markaa ismaamulo bay galaysaa taasi dhinaca dambe haddii odaygii laftiisa gacanta lagu hayn waayo oo dhinaca horumarka loo jahayn waayo waxay noqonaysaa inay khilaafaadkii uu ka mid noqdo taas waa mid waa midda labaad barnaamijkan maanta aad bilowdeen SRTV waan ugu mahadnaqayaa waan la daahnay waa media dadkan waxay isku dilayaa waa propaganda waa been waa social media waa laga badin karaa dalada aqoonyahanka macluumaad cilmiyaysan intaad ka soo qaadan baad bulshada gaarsiin kartaa odayaasha dhaqanka macluumaad cilmiyaysan intaad ka soo qaadan baad bulshada gelin kartaa maxaynu uga dan leenahay dadka waxa la geliyaa masayr qoomiyan leenahay masayrka qoomigeen leenahay haddii aan bulshada ku wacyi gelino waxaan dhinaca kala soo dhigaynaa negativity-ga uu caqabada uu masayrka qoomiga ku yahay isku dhaca qabaailku marka waa laga bixi karaa qofkii dadkii kuwii dhibka waday laftooda hadda inay caqabad ku noqdaan masayrkoodii guud markay noqoto waa laga bixi karaa in nabad sidii lagu heli lahaa hal ruuxoon garanaynin inaguma jiro waxay nabaddu ku iman xukuumadda dhulka joogta ee xilku saaran yahay dhulka iyadu ha yeelato qabaailku yayna yeelanin korkuu gaaladii baa sidaa isku xukunta innagii muslimka ahayn ilaahay hayna garansiiyo ma ka hor imanayno waan ogolaanaynaa waan ogolaa si fiican u dhegayso dantanadiyo noloshayadaa ku jirta xoololay baynu nahay soomaali xoolaheenna waxaa baabi'inayaana waa qabalay waxa dadka isku dilayaana waa qamalay qabadiga qabadiga madow ee la keenaya weeye kolkuu ree hebe la samaysto 11 qabalay annagu xogaa reerkanagu yahay waa inaan 20 qabalay samaystoon ka dhaka geliya iyagii dhulkaa keenaya waagi hore geelaa la dhici jiray maantana dhulkii baa la mitiriya la soco dhibku ma joogsanayo ilaa ay dowladdu dhulka yeelato qabalaygana la ururiyo oo labadan degmo ee isu muuqata hal degmo laga dhigo labadan gobol ee isu muuqata hal gobol laga dhigo kolkay sidaa noqoto dadku reer magaal buu noqon xooluhuna dhulku meel ay daaqaan bay heli waxaan isleeyahay halka aniga laftayga qodobaan diyaariyey waa sareynta sharciga aad baa afka loogu dhuftay sareynta sharcigu markaa laftigeeda qodobo kala yeelan doontee sharci wuu jiraa wuuna sareeyaa laakiin in la sameeyo cidda dhibaatada samaysay anigu maadaama hadda Itoobiya dastuurkeeda ku qornay qofka qof dilo ha la dilo laakiin qaab kale xataa loo xallin karaa jira marka in la keeno sharci lagu kala dambeynayo tusaale ahaan haddii xataa la sameeyaan isleeyahay in qofka la mooro duugo mooro duugo wax la dhaha jira in hantidiisa laga mooro duugo in la mooro duugo laftigeeda hadday dhacdo kale sareynta sharciga inay imaato ka qaybgalka miidiyaaga laftigiisa in dadka laftigeeda wacyigelin loo sameeyo waan dhihilaa warbaahinta laga waxeeyo waxaan kaloo dhihilaa ka qaybgelinta dumarka kaalinteeda laftigeeda in lagu daro waa kaalimaha maqan baan isleeyahay
إن la sameeyo odayaal dhaqmeed laftigeeda halkaas sida halkan golo looga sameeyo isku xirnaasho hoosta inta la sameeyo su infection ku u dheeraanin tababarka haday doonaan TOT training ha siiyaan ayagan iyagan inay dhaadhiciyaan in gobolada iyo degmooyinka la sameeyo in dhaqan noocan oo kale oo golo nabadeed ah oo markaaba haduu arintaa dhaco ama kordhag ha noqoto ama markaaba qabashaha noqoto in aan la sugin deegaanka inta budget laga helayee la dhaqdhaqaaqayo intuu deemidi uu isku tagin in la sameeyo iyada laftigeeda waxaan isleeyahay waa qayb ka arintaa ka mid aan isleeyahay sida uu hoggaanku sheegay sareenta sharciga laftigeeda in la sameeyo oo dawladdu laftigeeda ay sameeyso qabalayaasha in la geeyo commissiona booliska in la geeyo ugu yaraan haday qof noqoto haday laba noqoto in xarun boolis laga sameeyo dirsabaha loo sameeyo iyadana waxaan dhilaa waa kaalinta dawladda laftigeeda inay sameeyso dhibaatada u badan waa sameynta dhulaynta weeye dhulka sababaha loo sameeyo waxaa ka mid ah qabala markii lagu leeyahay waa in qamadi lagu helo waa in xildhibaan lagu helo waa in qadaraas lagu helo marka waxaan isdhilahaa kaalinta dumarka in nabad in la xoojiyo oo lagu ma jirtay in kaalinta dumarka lagu daro oo golayaasha la sameeyay haday degmo noqoto iyo haday qabalo noqoto waxay diintu diidantahay diyaar uma nihin laakiin siday abshara sheegtay nabada ay dumarku dhaliyaan ragga ma dhaliyaan marka waa ku lagu qancin jiray markuu dhibka dhacaba la bixin jiray ba ahayde strategically dad wax bartay way jiraan dhaqankiina uu jiraa in ilaa heer qabala la geeyo intaas aan ku darlay anuu waxaan leeyahay halka in gudoomiyaha degmadu iyo maamulka kabaneega halkaa joogay dhibaatada labada qoys ee isku dhacay ama laba degmada ay yihiin intaan wali xabad la isku ridin dhibba ka horeynaya ama waa la maqlaya anuu waxaan leeyahay roolkii degmooyinka meesha ka maqan ay ku lahaayeen ay dhibaatada ka hortagga ku sameyn lahaayeen ama isku gudbin lahaayeen haday ka cuslaatan ay soo gudbin lahaayeen lasmaba lahaayeen ba anitaasan ku dirayaa aad baad maasantay waaye sheekh xasanina waa la raagay baad moodaa dadku way cajisan yihiin wixii cilmi ahaan iyo culimo ahaan la odhan lahaa dhammaan waa la yidhi doorka ay leedahay sheekh waxa weyaan hal su-aalu waxaan aada u qabaa dadkuna isweydiinayaan culimaadiinka idinka runtii dee dadaal idin kuma yara masaajid iyo meel walba oo idinka dadka wacyaysaan haddana dadkiini ma qaadanayaan ama sidii hore laguma aha fulinta ballama hadda waxaa jirta meelo badan oo inta lagu soo kala tegin nabad la qaatay labada reerood isla dhigeen meel maalmo kadibna ay dhibaato dhacday axdiga iyo ballanta oo laga baxa dhibaatada ummadda ay u keenayso iyo ilaahayda agtiisa axdiga laga baxa wuxuu ka yahay iyo in yar inaad iyadan loo banyaamiso cahdiga horta ilaahay baa inoo sheegay markii aynu nebi aadam aynu ku jirnay dhabarkiisa aynu ku jirnay buu ilaahay yidhi iyuu ina garansiiyey oo uu sheegay cahdigiisa iyo ballantiisa ilaahayna wuxuu leeyahay awfu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan adduunku markii uu agrimenti kala galo oo itifaaqiyo maanta la galo oo dowlad dowladi ay la gasho wuu fulinayaa haddii ay fulin weydaa ay fulin waayaanna dhibka ka yimaado dee iyagaa dhinacaasaa qaadanaya jebiyey marka taasi islaamnimadeenna ayay dhaawacaysaa taas waxaa weeyaan marka ka bixidda ballanku waa khayaana waxaa weeyaan calaamaadka qofka munaafiqa ah waxaa ka mid ahayd idaa tumina khaan wa idaa wacada akhlaf markii uu ballan galana wuu burinayaa cidda marka sidaa ku sifowdaayey inay munaafaq marka ay ugu sokayso inay munaafaq tahay horta ha aaminto taas weeye abaalkiisu dee haddii munaafaq noqdo waa fi daraki alasfali min annaar naarta meesha ugu hooseysa ayuu tegayaa haddii aan kusoo dhawaado marka horta fitnada ugu weyn ee bulsho ku timaadaayo waxa weeyaan waa buduur alcasabiya qabyaaladda shinnideeda ama abuurkeeda haddii ay qolo ku dhex abuuranto beer haddii hadda meel la fajaaso oo beertaasi beerta lagu saydho maxaa soo baxaya wixaad beerataa soo baxaysa haddaynu midho ka dhigno oo casabiyadii iyo qabyaaladii laga dhigo raasumaan laga dhigo taas weeye horta ummad waxa ugu daran ee khalaagta nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dacuuha fa innahaa muntinna muuna odhanin xataa waxa weeyaan way xun tahay war bahashan waxa weeyaan way fool xun tahay muuna odhanine waa muntinna ayuu way uraysaa buu yidhi marka wax urayo iyo wax fool xun midkeedeebaa yaad soo dhaweysan lahayd waxa urtale baad iska fogeyn hadday labadoodu isu kaa qabsadaan waxa foosha xunna waad soo dhaweysan hadduu dani kugu qabato marka inaynaan soo dhaweysanin qabyaaladda kow xalka koowaad weeye horta muslim baynu nahay islaamkuna inaguna waxaynu nahay soomaali waxyaabaha ummad mideeya oo dhan baa inagu dhan
مقومات القومية وحلي هذا التيرر كأوائنا يدد مذوبان أو إسكو مد نقدان أو إسكو دن نقدان أيا إن نقول دن دينتي وينو لين هاي أو إسكو مد بينو كان هاي لقادي إسكو مد بينو كان هاي قبيل كي إسكو مد بينو كان هاي دول كي إسكو مد بينو كان هاي أنت هاس أردني هذي أي وحينو تري ويدو أنت هاس هذي وحينو تري ويدو وحا إن رفادينينا فماذا بعد الحق إلا الضلال وبعد أن وحين رفادينينا تاهرت إن إسكا إلا لنا وضد مسلمين النهي طلبات وحاويان دل سلام إنها مرجعية دينا كوبات وحاويان فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله إلهي هلو عليو وحين إسكو خلاف سنهي وحالقا يابعين هذا ما أنت بركد يرل إسكو خلافه أولا قضان أيو ميل عدلا هود أونو قبختين إسو لقا قضيو هدي ليرادو أنت إنو علماء الله يرادو ليرادو وربال قفكني مكا قضي كرا ماشا بركد مكا قضان كرا ميسا كما قضان كرا هدي شرعة إسلام كا الله بندقو سدب يربا لغوه لله سدب يربا لغوه لله مركا للكن ياله إلهي باله وحونا خليف وقرد يا قفكي أغضانو للكن وحوكوفي لن يهي كفاتا أحياء وأمواتا نلال أهان يجيري أهان بوغوفي لن يهي إنه مركي ليلة هذانا دي وحابا ويان داد إنو تشوغانا ما بحاينا وللكي وبلاش ويان للبلاش نجونا مركا دول كائن إنه سداس إنه مرجعية إلهي حقيسة إنه علي نواكو إيادنا وحاكل إيادنا التبين وحل إلى هذا إنه سمع إنه إن جاءكم فاسق بالنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين بربغان دا إياد باتة جرتا وإن لحقيتيو العديو ورك إن لحقيتيو العديو هذا ما يتصوق هذا نساء هذا كورياهان وصو شروع مجرته في فيسبوك يمحوها تيك توك وحن لسمين ميين لهين شروع شروع ميين لهين روحي مركا اسكو كعين يددك هادو امريكا جوغو حد باجرت وحا جرت حد باجرت هادو جريمة كسمية وطنك وان شروع ديسا لغو قبط مركو مريكنك قليا وحال اوران ايا وإن أدوه جان سميس شرعي دارا لورن كمسلم كأنا كتاب القرآن كلو دارين يا كان كلا نوحالو دارين يا بيبل كيسالو دارين يا تاس إن أدم بكسو قلنا وخد دارن إسوا وحاسو دن لو داري يبو مرك هلك كسو قل يا وهلك دم بك قل يا مرك دم بجاس إدا قل يس سوشيال ميديا كوك قل يسنا وإن كدولة أهان هي حكومة أهان وإن طلابو شرعي سن لسميو إن تكلوا حويان ديادة وحا حالكو كو إمانا ياو حايان مكتا هاد دي آن دل لأورانينين وقفكي هل دل آن لأورانينين إن لدل وادي واشرعي نولول با إنو غصو غنين ناوح لدلو لكن هاد دي ليدا هذا الروحي واح دلي مكتي أو سيدي شرعادو تريئة هالاقا بحيو هانا لسارا إساقا هاد دي ليدا هذا وحبادن با يا قبسومي لها لكن هاد مركي وقفكو يدا هذا تانا تانا يا الله بحنا يا الرهب الوالان ديري هدان واحد ديلنا تانا تانا الله بحنا يا هدو يلاهدو ما تشوك سينا يدلكو مركا مكتنا واين لغردقو مكتن حيرارك لغردقو اضياشيني تشوكان بيهيد اضياشو وحيورانا يان رهب المحاء وحيرها بيورانا يان شرعي كو الرهب إليهين أو شرع عادية هدين لوران لها نينك نسو كس وحو مدلين ها كس هدو وحو ديلي بل على الأقل هدان لدلينين وإن مكتي أو كليجي أو سيدي شريعة تري لغا قادو تاسن وحاكو إيمانيا حالباكو إيمانيا وحاكلا إيادان الجريمة شخصية جريمة دو وشخصي دنبقو وحال شخصي باقيستي حال كاش شخصي لا يجريمنكم شانآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا قف هدي أو ديب قيستي أو ريهبل با يا وحدلي لأوران أيو هذي واد دوريو هالكن جوغة aya la oranaya reebel ba wax dilay reerkiini ba la oranaya reebel ba wax dilay ma dilina nin la yiraado cali katin la yiraado oo shakhsi ah wax dilay oo reerkii uuna waxba shaqo ku lahayn marka ay sidaa noqoto sababta keenaysa in sa la yiraahdana reerkii ba xagga dambe marinaya reerkii ba xagga dambe marinaya marka jariimada iyo dilkana waa in laga dhigo qof kaliya tii inuu geystay waa in laga dhigo dowrka iyo dhalinyaradana waa in la siiyo culimaduna iyaguna iyo dhalinyaradu dadku waxa weeyaan hadii ay leeyihiin yaa anaga na dirsaday iyo ay dhamaaha aqoonyahanka ma aha xagiisa ee dhalinyaradu iyo haweenku hadii ay yiraahdaan hanaga qayb galiyo qofku hadduu yiraahdo hanaga qayb galiyo
ده waxa weeyaan waa mas'uuliyadiibuna dareemin inuu qof walba mas'uuliyadiisi dareemo tagyirka in allah la yughayiru ma biqawmin hatta yughayiru ma bi anfusikum ilahi umba sida ay doktoradu ay tiri waxa weeyaan waa inaynu inagu isbedelno isbedel dadkii sidii loogu sameyn lahana waa in la sameeyo idaaratul khilafaat khilaafka markii uu dhacana qaabka loo idaareynayo ama qaabka loo maamulayay waa inuu noqdo qaab hufan oo si fiican nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam sidoo uu idaareen jiray oo kale qabiil qabiil markuu wax ka sheeganayo inuu isagu si xun qabi oo wixii sarwadi iyo inuu wixii si u maamulay markii ay ka sheeganayaan qaab uu maamuli jiray si fiican markaa in loo maamulo taana iyadana waa muhiim weeye aad iyo aad baad mahadsantahay way waxaan seenaa dr fuziya een waxaad ka mid ahayd asaasiyasha macadka hankaal ee arrimaha nabadda ku hawlanaa aqoonta iyo xogalnimadeeda een maxay aad u aragtaa halka dhibaatooyinka soo noqonaya ee isku dhacyada qabiilka isku si waxuma naqaanaa la yiraahdo marka horta waxa aan ka baxno dadkan colaadu dhex maraysee iyagu wada degan iyagaa xalkii ku jira marka yaan la hurinin waxaan hadda ma wada xasuusto laakiin gabay waxaa jiray gaarihii allah u naxariistay uu tiriyey oo uu ka hadlayey maaragtay waxaan la reereynayo markaa gabayga marka ugu horeysa wuxuu ku bilaabayaa gugii kuu kordhaa hadaanu garaad hadaanu gabow meehe garaad kuu kordhin ilageed waxba ma dhaanti marka horta waa inaan isbedelaa annaga laftirkeennu sidii waagii muxuu ahaa casri jaahiliga aan u nooleyn uma noolaan karra maanta soo ma midda kale oo gabayga uu dheer yahay uu ku darayo waxaa weeye gafkii gorod kaa galaa gorod ku ekee ha gaarsiinin ciduu yahay lafihiisa ha gaarin iyo reerkiisa ha goynin waxa laysu yahay marka horta bal gaf wuu dhacaya colaadna way dhacaysaaye yaynaan intaynu buunbuunino dembigaa hebel baa galay in la dhihi karo iyo dhowrkii hebeloo qoryaha wadatay oo aan reer idil waana waxyaabaha aynu gumaystaha ka dhaxalay dowladnimadeenna way marin habaabsan tahay sida aan u cabirayno wax way marin habaabsan tahay mithaalka iigu wanaagsan waxa weye nuuruddiin faarax qoraageenna waa wuxuu yidhi maalin hotel xamar intii dagaalada sokeeyay socdeen isagoo jooga yaa nin faransiis oo anthropologista intuu soo galay buu wuxuu yidhi ree hebel baa xaafadii howlwadaag qabsaday howlwadaag waa dariiq yaroo xamar ku yaalla nuuruddiin wuxuu yidhi ma reer hebelkii soomaaliya gees ilaa ka gees degi jiray baa dariiqi yaraaya howlwadaag maanta taagan oo qabsaday maya mayuu yidhi ninkani waa anthropologist oo waa nin professor ah maya waxaan ka wada ogtahay maykama waxaad ka wada ma garanayuu yidhi ree hebel ma ahee nimanka qoryaha haysto dariiqii howlwadaag maanta qabsaday sheeg haddaadan aqooninna reerka ha aafeynin marka horta marka ugu horeysa mas-uuliyad baa kulligeen inaga saaran qabareega la siyaasadeeyee la reereeyey dadka in la yidhaahdo warbal u kaadiya khilaaf baa dhacay soo ma khilaafka hadduu dhacay hay-adihii amniga meeye ma jiraan aan xoojinno innagu aynu dadka kala dhexgalno marka haykeladii dowladda laftirkeeda hadday inta gacmaha laysa saarto dowladda uun wax walba laga sugo oo dadka naga qurba joogtaa waxaan aragnay waxa weeye dadka xaggaa markay jiraan dowladdii oo jirtay iyagu intay lacag bixiyaan bay waxooda samaysanayaan halkanna waxaan aragnay ceel baa la qoday kanadan deganahay anigu gabdhaha inta kanada ka yimaadeenba meel puntland ku taalay ceel ka qodeen lix bilood kadib bay soo noqdeen ceelkii bay waxay u sameeyeen birtii lagu bamgareynayay lix bilood kadib bay soo noqdeen bal inay arkaan dadka si ay wax ugu tartay birtii iyo ceelkii ay qodeen oo aan balbalo xitaa laga kordhisin oo qoraxdu markay ku dhacday ciidina taaban karin birtii bay u yimaadeen markaasi waxay dheheen maxaa dhacay markaas dadkii tuuladaka waxay leh inaad soo noqotaan oo lacagtii balbalada lagu dhisi lahaa keentaan ma balbalaad dhisan weynan biyihi way idiin socdaan birna waa la idiin geliyay marka horta dadkani dowlad ku noolnimadan iyo dowladdan inta labada gacmood la isa saarta la sugayo dadka waa in laga bedelo wacdiga waxaan adaa qabsan kara nabaddu kama imaanaysa jigjiga intay ka baxdo ma tegayso boox iyo wardheer dadka jooga halkaa waa inay isxil qaamaan aqoon-yahanka midda aan walaalkay maxamed kaga duwanahay waxa weeye aqoon-yahanka lalama tashado annagu meelahan ka nimid cid la tashataa ma jirta iyagaa diraasada intay sameeyaan mubax ka dhigo bannaanka soo dhiga marka horta dadka jaamacadaha dhigtaana yay la bakhaylin cilmiga oo hana la weydiiyo oo wasaaraddii hebel ahayd lacagnama siinin ma jirto waxaa la rabaa qofka aqoon-yahanka isku sheegayeba jaamacad uga soo baxay waxyaabahan uu daabacanaya isaga sumcadu ah soo ma macalin baa tahay macalin waxay ku tartamaan inta qoraal ee qofkaasi intuu diraaso ka sameeyey u dhiga annagana waxaan rabnaa intaan lagu iskar saarano aqoon-yahan baan ahay oo dayib iima yeerin oo muxuu ahaa wasiirka caafimaadku iima yeerin oo tala lama weydiin
waxa intaynu iska dayno waa huwaataasi afmishaarnime intaanta iska dayno mas'uuliyad baa kulligeen waxan inaga saaran dumarka tiisana waa dhab anigu gabadha hadda ka sheekeynaysay jilbaha dhiganay lahayd safiirad dumar oo aan laba wiil ka hor ku arkay arday sababa waxay tiri deegaanka Soomaalida wixii nabadeeyay dumar bay ahaayeen waa la isu yimid bay tiri dumarka Soomaalidu waa dad adag nabada ay dadkooda dhex dhigeen anagu maana dhex dhigin hadda sheekada adigu aad sheegaysay baa igu soo riday marka wixii waxa weeye in hooyooyinka laga qayb geliyo waayo hooyana ma rabto inuu wiil kaga dhinto dagaal iyo xanaaq ma wiilashay jecel yihiin hooyooyinka wiilashooda jecel yihiin marka haddii la yiraahdo wiilashu iyo kaa dhimanin way soo istaagi marka inaan ka qayb gelino taladii in aan ka qayb gelino in haykalada dowladda ee la sugaya aynan maqnayn ba ay joogaan jaaliyad ahaan iyo deegaan ahaan iyo daris ahaanba dowlad u noqon kartaan oo aad isu maamuli kartaan marka aynu ka baxno sheekadan waxay salka la galaysaa markaad diraasa ku samayso isticmaarkii isticmaarkii baa intuu dhowr qof lacag siiyo wuxuu dhihi jiray idinka ka mas-uula dadka si uu dadkana dadka uga kor saaro dadkiina ayna dadka dantoodii uga fekerin xitaa xorriyadii afrika laga qaatay ayaa waxaa lagu maareeyey inaad khayraadka waddanka dilaal ka noqotaan idinkoon dadkii waxba u tarin marka dowladnimadeenna horta way marin hawawsan tahay aynu soo ceshano inaynu leenahayn aynu ogaano nabadduna mas-uuliyad kulligeed inu saaran si odayaal sheegayeen marar badan waxaa jirta in go-aamo la qaato fulintooda ay ku adkaato iyaga laftigooda odayaal dhaqmeedkii xagga sareynta sharciga haddii la waayo miyaanana dhihi karayn wixii dadku sameyn lahaayeenba de sharci lagu fuliyaan haddayna jirin soo dhibaato ma noqonaysa sharcigu waa kan u qoran dowladaha iyo kan lagu dhaqmee dadku ku dhaqmaan horta wax la bedelo adduunka waxaa u dhibban dadka dabeecadooda sharci kasta qor wax walba buug ku qor dadku ilaa iyagu ay isbedelaan oy gartaan waxa danta ugu jirto muxuu ahaa sababo sharciga yaalla ama jigjiga sharciga yaalla kala hagi maayo marka waxaynu u baahannahay waxa inaga lumay waa dhaqankii iyo kala dambayntii hadda waxaan joognaa bulshadii baa furfuran hadda waxaan joognaa bulsho iswada waan jalaysa oo muxuu ahaa yaantii dhaweydo imtixaanka dugsiga sare lagu daadanaya anigu waalid waxaan maqlaya dhahaa dee caruurta qashkii baa loo diiday saasay u dhaceen marka horta qiyamkeennii iyo wixii ina xadayn jiray seetada ahaa ee ina seetayn jiray waa lagu tuntay marka hadduuna sharci jirin maaha sharcigu waa dadka dhexdoodaa samaysta aad ba maasatay halka waxaan u arkayaa lix shay aragtideeda lixda shay ku marka hore waxay tahay bulshadoo wacyigelin guud la siiyo waan laga daalin waayo gaar ahaan warbaahintu waxa ciyaartaa kaalinta ugu muhiimsan ee caalamka wax loogu gudbiyo sababtii loo sameeyna taas ahayd marka taa waa la sameeya marka ugu horeysa laba caqabaduhu markay dhacaan inaan lala sugin inay qarxaan oo markaaba bulshada maaha ina jigjigeynta laga taga labaltan baabuur in la kaxaystee halkaa ay ka dhacday marka ugu horeysa dadkaas waa dad ilaahay garanaya oo diintii garanaya oo dhaqankii wax ka garanaya inta dadka is haya inta la fariisiyo wada hadla in la yidhaahdo haddaan iyagu dhexdooda saamin karin dhexeeya loo sameeyay institutioniska dowladda waynu kasoo sheekeynay hadda waxaan idhi degmooyinku ma kala leh xuduud ma kala leh oo degmo degmo xuduud kale ma jirto qabale qabale xuduud kale ma jiro oromiya iminka haddaad tagto qabaleegaale maab halka qabale maab buu leeyahay ha qabaleeg marka ugu horeysaad gasho maabkiisa adaa ka saar qabaleegan intaasoo wuxuu ka kooban yahay tuulo hoosaad buu ka kooban yahay maabkiisuna oo kaa yacni qabaleeg ku xiga marka waad garan karaysaa gobole kastaa wuu ka duwan yahay degmooyinkana hadalkooduba iska daa taa adiga dowladda shaqo ku leh marka ay state institutionskii ama halbeegyadii dowladda haykaladii dowladdu waa inay isku dayaan inta karaankooda ah inba la sameeyo gobolegan iyo gobolegan halkay ku kala noqdaan ama degmadan degmadan halkay kaa noqotaa ta saddexaad waxaa sheegay hoggaankii waxaa police stationska dowladnimada haddaynu dowladnimadii soo baranayno oo dowladnimadii naga duntay aynu doonayno inaan dib u hananno institutionsku wayna jiraan saldhigyadii boolisku ma jiraan sidaa u sheegay iska daa qabalaye degmooyin dhan baa maxay ood lagu oodaa weli dadka sidii xoolaha waxaa qada jirtaan idin sheegaya degmooyin baa weli aan lahayn saldhig boolis yacni waxaa lagu oodaa meel yar baa la samaystay meel waxaan tegay dilfo tusaale ahaan inkastoo jeexo kumadii horeaye heel center kii baa wuxuu noqday meel dadka lagu xidho waxaa qada jirtaan idin sheegaya taugu dambaysaa waxaasoo dhan keeni laga bixi karayana waxa weeyaan dee dembiilaha laftiisa waa in gaxanta lagu dhigaa sharcigii haddaan dembiilihii xagga dambe aan marinayno hogaanka hamalaansino hoggaan waxaa jirta in dadku ay soo dhigeen dhowr arrimood bay soo dhigeen waxaa ka mid ah xagga shuruucda odaygu suu sheegay adeero wuxuu yihi
odayaashu waxa ku xalin lahayeen ba shuruuc baan jirin oo tabeertii malaha land policy ma jiro oo dadka u kala waxyinayay waxaa kaloo iyadana la soo dhigay in xuduudaha degmooyinku inayna jirin oo ay dhibaato tahay taasina dee maanta odayaasha hadday soo xaliyeen berin ay khilaafka uun soo noqon karo marka arrimahaasi maxay idinka qorshaysan horta kow hadday wax idinka qorshaysan yihiin ilaa iminka laakiin aad arrimaha laga shaqeyn waayo soo lama dhigi karo dowladdu dhibaatada iyo khilaafka qeyb bay doorkeeda ka qaadanaysaa maadaama shuruucdii iyo howlahan lasoo saari waayey barnaamijkan aad buu ixiisa gelinaya maadaama shaqada hayna u ahaa dadkii muhiimka u ahaana halkan ay fadhiyaan inaan wax badan isla falanqayno marka aragtiyahan hadda ka soo baxay xubnihii hadlay guud ahaantood waa sida ay u sheegeen waa waxyaaba haddii aan la helin amni darrad abuuri kara wey land use policy-ga dalka ka jira dhibaatooyin badan uu qabaan jirta laftiisa dal ahaan hadda markii la qiimeeyey waxyaabaha caqabadaha ay u baahan in la foo land use policy-ga waddanka u yaala hadda dastuurka ku qoran ma ina wadi mise inama wadahayo wey dhibaatooyinka ku jirta xagga laga doodo in la bedelo waxay u baahan tahay in dastuurka laftiisa la furo rabshadihii iyo dhibaatooyinkii iyo kacdoommadii waddanka ka dhacay shan sano ka hora wixii ugu horreeya aasaas ku ahaa wuxuu ahaa oo wax la xidhiira isticmaalka dhulka buu ahaa marka sidaas darteed waddanka hadda waxa u qoran ee isticmaalka dhulka u qoran iyo waxa la bractice gareeyo uu kala duwan yahay caqabadahan dal ahaan bay noo haysataa deegaan walbana way haysataa laakiin raftis documentsyo la qoray oo yaala baa jira aa loo kala qaaday maamulka dhulka magaalada iyo kamiyiga adisaba hadda kacdoonka ugu horreeyay markuu ka kacahayay dhulka dowladdaas kale baa uhaa dhulku na waa hanti shacab beeruhu isticmaalahaya dhulku deganaa baa layidhi dowladdaas kale ka kaca wax dalooyaa lama siinin waa la raray dad kaloo tujaraa baa la siiyay dhulkii yacni kacdood halkaa ka samaysna buu ahaa marka si guud kolley aqoonyahankana meesha ugu jogaa ugu fadhiyaa laakiin waddankan sharciga isticmaalka dhulka dhibaataa ka jirta jaamacado badan oo ku mashquulsan baa jira daraasado badan oo laga qoray baa jira waxa qoran weli si practicala meelo laga wada hirgeliyay ma uu jiro innaga deegaankeena markaan kusoo laabto innagu shuruucda maamulka dhulka miyiga bayaanuhu ansixiyay baarlamaanka jira laakiin weli hirgelintoodii lama samaynin dhulkii laftiisiba wuxuu u baahan yahay in la maabgareeyo dhulka maxaa noqon dhul wadar oo la wada leeyahay oo dadku ama xoolo dhaqata ha noqdo shaqsigu muxuu yeelan karaa dhulka ama beer ah ama guri ah sharcigii weynaa ee maadar lowga ahaaye waddanka yaalla ee odhanhayay dhulka dowladda iskale maxaa mukiru noqon karaa yacni waxyaaba badan oo horta isku yar murgan baa jira laakiin wax in haddii lasii hirgeliyo lagu socon karo waa la sameeyey oo beeraha oo kale in xafiiska environmentiga uu licensiga bixiyo oo kale waa la sameeyey hirgelintiisi laakiin weli guud ahaan deegaankeena kama hirgelin marka taas waa dhibaato taagan in xalkeeda la helana wax badan oo in dastuurka xataa la furaabay yaynagaga xidhanta arrinta la xidhiidha xuduudaha degmooyinka iyo arrinta siyaasadaha saamiqaybsiga la xidhiidha labaduba wax jira wey annagu khilaafadada xafiis nabadgeli ahaan hadda jirjira meelaha uu ka jira waan kala saara khilaaf meelaha uu ka jira waa khilaafyo u baahan in si siyaasi loo furo yacni wax laysku haysto oo xafiiska nabadgelyada ama qof odaya loo diray furi kara ma jir utaaban kara ma jirtal tusaale ahaan hadda gursum haddaan soo qaadano beelaha isku dhacdhaco khilaafyaha ka jira ceel laiskuma haysto beerna laiskuma haysto gurina laiskuma haysto waxaad u kala saari odag uu leeyahay na waxaasaa leeda waxaasaa leeda ma uu jiraba waxa laisku haysto waa wax waxaa ka baxsan oo u baahan marka in si siyaasiyana loo furo wey marka sidaas darteed khilaafyada jira kuwa waa kuwa siyaasiyan in xal siyaasi laga gaaro la furo u baahan kuwa waa kuwa administration border u baahan in la sameeyo oo ugu badan degmooyinka cusbaa weeye kuwana waa kuwo in sharciyada caadiga dadku isla galaan u baahan qabiil aan laga dhigin matal ahaan haddii aniga iyo aqoonyaan maxamed aan beer isku qabsanno inaan fayl furanaan u baahannahay oon dacwoonno oo garsoorkii meesa fadhiisto nin walba xujadihiisa keeno cadaaladna helo la xukumo laakiin maaha isna reerkiisa reebel baa saystay inay yahay dhibaatada iyadna way jirtaayo ashkhaas wax u dhexeeyabaa waxaa loo bedelahayaa qabiil waa middii aqoonyaanku ka hadlaaye hirgelinta sareynta sharci la-aanta ay keenaysa wey dadkeenu shuruucda inay ku kala baxaan mayn baranin
هذا إنه هالكم فدينا بالله جيابا هذا قف غير مكرش نبي جوجا وغير كينا بالله جيابا نبي وديه وحال أورنا كرهبل وحيد لين رهبل تطلع صور كل بعض الشخصية ها إيه ها إنت هالك على وقابه كان كديق له إنتي للراديو شرع اللي هو رجيو الحكومة يعني وجه كانوا يلا هذا ما قالوا جوجا بحصنا هذي ماك رهبل إنه بحياة شيء مرك عقيدوين كنوع على حد إذا لفتوه oo de u baah waqti dheer laga guuro ee caqabado jirayeen marka sidaas darteed wax walba waxa aasaas u ah in shuruuc la dawliga ah ama shuruuc aan leenahay wax lagu maamulo lagu dhaqo way hirgelinta sareega sharciga aasaas u ah halkeeda ugu weyn la gaaro way aan darba soo sheegay xajta qoyanka deegaanka marar badan inay ama daraasada sameeyaan ama talo bixin ay rabaan inta badan lama inaan laga dhageysanin سؤال سي يو يو تكلو مدام ويلايمكا قاب كان اركن نحفيس نبيت جليان حير دقميه دات كسو ودين ان با كل با حل او اي تاي دنك وناغسن دولدن او ان او دبرينيس دات كسو شيغي عادر وادر شيغي وكله لكن اي ارنتا سو موقتي ان سونين او دتكن اي كمد حديغيان وديال دقميه كي علماء ودينكي دتكي دي دونتي ان اي دغيسان هيد كمد حديغيان سي دونتو با ودعدي ما حد ديده ان لو نوقدو دنك سرينتا شرعيغا مين دولد لهين اوود كفرين شرعي. وي. لا بد سؤال كذي بعد. هرتا سيقول مركان لهنا قويها كنا حلت خلاف هذا إنه وحكي لهذا ضف في عنه وشخصه وتلوين كجيستا مع حفيزك وشقارك مع لطليالك ويجران لكن فجريال تقول لسوء ولي لهذا. لما ينسمين. ديجان كنا عقب ظهرنا جرا بحال حركوا قدام يوم راينا سامي كصف كده. كل السمين ما يجتوا قاب سبود وجروي. قادنا سنة. كامر كنا قادنا سمين يعني يا رب هن هاي أقويها كلفتي سنة إنه صنقونين ده أقويها خيار أسا كلفتي سو يعني. وحنا. هذا حلا يا أما دبعتوني كقريب تك أمر كان دي برا عنه وضد أقويها ضد ضد كيف لينوي وسلطان من مركز غاركوت وأقويها وقف وضمك على كل نورا ومركو كلها الله يرهرها وحنا سكوك ورا إنت هصل العاجة. وحن يجيني من إنتاس القرية معك تيا كسوها جينا هبل يعني بس كواحد صمين يا ضد على أضو ما لا يسرى ما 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 بس كسي أصدرت وحوب بهانت هاي أشخاص هان لفت إنتاس قيمة إنه ون يعني أن بالدرينه بالشدي إنه واحد مصلحة يا ضد هاي أطه إن إن وناك ضد كنا كبر بار النوبة مهمة دوا قوية هي هاي دوا علمية دوا مسؤولية دوا ليرية هاي بالشدي يعني ضد كإنده هذا بس كسي قد خلاف وجدها هي والله بروح خلاص خلاف تلمو وياي لكن هذه الوضع على وقها ودك ما في هاي وقت كان يسوي استخدام كوكب لما جري هاي مركز ساعات رتب أقويان كنا كفاية يسندو علماء دينا كفاية يسندو سلادين تا يعقاش كنا كفاية يسندو هذا يجور ولباتوين كا أنت يسند لعنا وعي قلين تبدو شدا يوحشة قل قايب كنا غضان هذا يبدأ غضان يعني حلك هذا قايب كنا غضان لو ديار بنونا هذا اللي هذا وين دور كذا كرو قانون وانا سمينا لنا لكن سوق ده روح الله يهاي حلك لباتوين كا هذا لا حياة جرا وإنا نهلو يخرجين سرين شرعي حاور تاجن هو كان، وحاور تاجن إن بقول كي وبقول شري قليل تصرين تشرع اللي هير قليل وقت دير بخاطها وحصل يلا بو يعمل وده مشتري كرامه سوتو عدتكو حد استيل هي شيء إن هيرمي على ما هو ده هيرمي هذا عدتكو هيرمي جا شرع محوية غنا صرين شرع محوية غنا إيه بحبرتان وحبضم وين ودكتور بيزو حيا باي كارش هو وواحد جهل لحد الأول عدتكو إني أبغى هذا قفكو واحد حقوق الأول هي هاي يوحى ما ضركت هاي يسوق لوجا بهين وبرتول marka waa wax true generation qaran doona way laakiin inaan dhax dhax dhigno oo siyaas u sameyno oo hada dadka ku sii wacyi gelino inay shuruuc dhul jirto qofku inuu dhulka kale yahay waxa uu ka isticmaalo beertiisa iyo goobta uu degay laakiin dhul buura ah oo uu yeelan karo isaw ama reebana ku yeelan karaan inuu san jireynin yani shuruucda nooca ahayn wacyi gelinta inaan bilowno hirgelinteedi in la sameeyana time bay u baahan tahay wax badan oo dadka aqliyadiisa ay la dhisay u baahan tahay maanta hadaan idaa rabo qolkiiba boqol hirgelinta sareega sharciiga ku hirgelina hawshan iyada kulli dadkan waxyaabo badan ka soo istaagaan baad yaad ku arkay hadaan idaa hadda nin baan nin dilay yani anoo qofku ma xukumeyna ciqaabeyna oo magla qaadi maayo haa say yar noqoni ma yar noqonaysa marka sidaa darteed waa in yani kolba maxaan sameyn karaa la yiraahdo marka hirgelinta sareega sharciiga aan dhisno wax gelinteeda bilowno aqoonyahan iyo عقل ما كوضع قيم قاضنا وقولك كوضع كلا بعض وحوي إن أن هي ذه أمنيك اسمه هي ذه أمنيك أود أي دبعتوك كجهر تي كرام هذه الدولة دهان أنا اسم
يدونا كرايسيس كي نركي وجري أدون كنا وانصا وإنها يدها أمنية يديها كما ذلك كتير أود إليهين عقبلها أمن الدر أمور ما هي إن كهرتك وصاين كلامك كوا مركل بعضنا أي شرعي أي فورس كراي كلام ضط من حاجة شرعية تجا تعرفت هذا وحبلا ما هي نقدمه هذا ديان كي إنها دي أربع ساعات إمس تولو بمانتا سلك بورس كفرنية وقفك وكود دعوون كرا فيل جيسان كرا ميل تبشك هذا عدد بورس وكورد كرا تولوين مجتيا مجران مركا واحنا علينا هاي إنستيتوشن هذا عن إسمه يدنا قريب كاتها يو إنستيتوشن هذه أمنية إن عن إسمه on هاس جالسين يدنا ما وحيابها حاسيلوني ده أبورها يوي قدر كله وحوي قدر الحلقة دكتور إنه دكتور حول قتوى هو سين سيد الله صار شيء يقول نوصل شيء محمد ودكتور كنا كنا كقانوني قفكو وإنه سو أمني كرا إن هي جند سرنيك شرعة هي هذه أمني قو نسن أول وأمني سو هلكر قريب وكم كفوقاتي إنه سنسو أمني وين يعني أمني وح كهلا هي إن هاي إن الدولة ده النظام شروع لها أي مارك تاعي ولا قبل يجري إنه قفكو كهلا هيو أمني وكهلا هي لكن هذه النقطة إن سوبيو إن هوك سلقة بيرس قفكو شوي هوك حلو بدل ما ضكي وهاشته يعني يدنا دبعتنا مو دسيج لدون ده مرك جودها هذا هوك إن قروري ولا بالله جارهان ما لها يسكون عليه الكجرا أتليست هذه اللي يرقروريو كل يفنانتيها إن لسوي بسبب ما يشك بحيس marka saadartay yadna ina si xoojino qorshahan aan hadda bilownay hubka dadka in laga dhiga in yadna lagu taageero aqoonyahan ku ka hadlo dadku hadda maanta meeriya wax loo mariya aqoonyahan ku cid ka haysta ma jirto intuu soo farsa TV ga inuu ka hadlo oo dhibaatooyinka darsay u yiraahdo dadka xakamaynaysa ma jirto yada lafteeda inay noqon isku yeerida isxilqaan u meesha yimaado oo arinta bulshada qadam qalaan dadku waxay saaytimaado xaltimaado xaltimaado ay timaado way dadku ma soo ka hadasho arinta u dambeysa waxa weey qaabka horumarkeena لوجيه الدولة دي هون ومينوين الحوالي أو ضغط السكودر الله تعالى قرأه لي سيد سبع وحال السبع يحقوا هالشيء مادي اللي جانو واسكون مغمورة وحال يجي طوله والبي أفرقوس والبميش والجوجا حلاقات السكول أي بي هي هالسباستي ولي قدر شقيني معاكت ديجان كوه حيكون ما عطي قريه جاجور وهو مرا لا كان السنة دنا دقرين بحقو فقير هنا نجري مركز سياس درت الهور مركز هنا جهينو ضدكو أن أورورينو ضدكو نيك حول لغتنا نقول هيا دور كاب الله عارم حرر كان حوري ساس كذا بقى لكن مجاله مركلي لها إلى مجاله وين ومشاريع وين اللي بيفولي كذي أجرال ميجا بروجكتس سكوله عارف نادي وين إلى إنسان وبحنا قابك وحلو في دين هي دموعي كره هير لقى دقي قبلها هير لقى دقي هذا قبل هير ما كان يدخل كل يوم جرر هير كذي فيه اللي هي ما ياسك جو أصلا وحجابه هنا كاب إحنا المجاله وجو جدوبنا يلا وهرمر كان نقول نقضى هرمر أي جهين يسوي حياه ولا جرنا هي population number فقط ماشوا حكي فقتها قارنوا عصوا كلا نقول إنه هرمر كان نوصل نقولين واحدة كلا فوين هي اللي بعين واحدة كلا فوين لا بقى سكولة وحنا كان يسدح كنا نتسكولت ومذول بمركة تكتره واحد أرضي وجوكتة يسدينه فيها مذول برشل طبعا أرضي فريدة كان لا بقى معلم الجو كان لا بقى معلم الجو حديها السكولة في عنو طيارة لا جدوا معلمين طيارة وكوان أي شو كان وتذكر السكولة ده وعلام حبايب برا الله هاي marka dadkii miyey ma joogada tuulo joog hadana tuulooyinka ku kala tagaya tuulooyinka in la badiyo waxa keenaya waa interestiyada yar yar ee qamadiga la xiriira laashimaadka ilaatada oo uu ka hadlayo way waa wax la xiriira tuulada sadagantii intaas oo tuulo sida darted degmada waxaad ka heli doontaan intaas oo xafismad xidid ka heli doontaan wax la xiriira way marka waxyaabaha inaan horumarkeeno isna laftiisu aan jeheyno oo kuwo dib u warahay inana ka dhigid waxyaabaha hadii la isla fahmo xalinta khilaafaadadana wax inoo wada taala inay tahay loo wada arko waxa weeye nabadgelyada haysanana nabadgelyadeena mid waartabay noqon mid waartabay noqon tusaale yar hadda qofka jooga Washington ee halka jooga shuruucda wadanka inuu hirgeliyo oo hoggaansamo yani diyaar buu yahay yani shabshada kama qayb qaato gaarigiisa speech lagu talgalay ba ku wada file buu wixii soo galay soo galay shuruuc buu hirgelinaya laakiin isagu halka jooga ma inta telefoon soo diraba oranaya ريه بالماشى عمري النجا إسكالة وأنت شنني العقبة نورورني أظهر بالكسوف يا جنني هو حلو قاضي هل إسكالة يجيبوني يعني وحلو ده وضع إن ما كشروع كجيري مركز سيادرت هيدقن ده صارين ده شرعي جدا سوء إنه ما يدخل أركان نبتدلية بحذاء اللي هي نبتدلية وأنا هي سنة لكن حسيلوني وارتا هرمر وارا ما يدخل كوحمال قشرة الكسوف اللي كذان إنه وضع كان يجمع ذان هذا مجال ده نجيب جيوا ولا ركتين ضع
dad badan baa yimaad Highlander ku aad baa loo yimaad waxa loo soo doontaa shaqana way taa amniga uu yaala dalka Soomaaliya dad badan baa yimaad ka yimaad walaaladaan amniga uu yaala ganacsiga uu yaala dadka badan ee interestyada marka isku iimaanaya laftooda conflict ayaa ka iimaani ciidanku ma saaxada magaaladan inay nabad iska tahay ma yani inay sidan nabad iska tahay habeen dhaca iyo gabal dhaca yani dambiyeyaal baa loo ururiyaa oo la qabta la xukuma kuwa la yar ma aragtay haya كوال كلو جريا يعني لما يستأجوا أو تبغوا واحد هذا كحاسي لانته وهيرجلين سرعين شرعي وبرشدي بقى كقاب غادر يسوكيني يسدميلي ولكن سأل صدرت هذا هنا ده هنقولي قلصنو هيرجلين سرعين سرعين قدر سعته هدي أقويها إنك يروح جرتكو سيس كودا بولن ترى واقع غاتان أدب مستهجن لمن كقاب جلياش البرنامج كن ودعيدا كل دوين أو جانكا دكتورفوزية الشيخ أحمد دربت يورد عوين كأضياء الدقمية كديجان كان وقام هاد نغير درجين لذا ديجان كي يورد ديجان ك جودهان دللا ذا كل دوين نقدر سوق قبل جري وحنا كم عندنا قنا برنامج كان إن عندنا قلا سوق قبل كشان وقت جاء أت كود لنا دانسيسان رنتي أت بن إذا كم علينا ناك هو كردهان يكفار حام بانو رنتي أنا أت بيفرحنا وطينا برنامج كنا أنا كده ضد بلدت كنا وغيران بلوحون غيران وينو فانسينو انتن دوبو كل مدونة بنامج كان مدلا مدعنا واسخد دوبو نحن نقول عفونا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.